soomaaliya maanta waxaa ku soo wajahan madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle iyo wafdi kale oo ka kala socda dowladaha kenya iyo etoobiya si cad looma oga sababto wafdigaan u imaanayaan marka laga reebo in dowladda soomaaliya madaxdeeda ay casuumaad ka heleen oo keliya wararka ayaa sheegaya in madaxweyne ismaaciil cumar geelle uu ka qaybgeli doono xiritaanka shirka golaha wadatashiga qaran kaasi oo maalintii saddexaad ka socda guriga lagaga arrimiyo soomaaliya shirkan ayaa waxaa laga hadlayaa arrimaha abaaraha la dagaalanka al-shabaab iyo muddo kororsiga madaxda dowlad gobolda qaarkood ay samaysteen xoga hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweyne geelle uu khudbad ka jeedin doono shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu wado in muqdisho lagu soo gabagabeeyo dhanka kale waxaa la joojiyey duulimaadyadii garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho qoraal hay-adda ka soo baxay ayaa u dhignaa sidatan hay-adda duulista rayidka soomaaliyeed waxay ku wargelinaysaa bulshada soomaaliyeed iyo cidda ay qusayso in la hakiyey howlaha shaqo ee garoonka diyaaradaha aadan cabdille cusmaan ee caasimada muqdisho arbacada abaataniyo sideedda bisha labaiyo tobnaad abakunbyoabaanka laga bilaabo lixda subaxnimo ilaa iyo lixda fiidnimo sabab la xiriirta ayaa lagu sheegay dib u dayactir wargelintan saameyn kuma yeelanaysa ayaa layihi diyaaradaha gargaarka deg dega ah kuwa ay ciladaha qabsadeen iyo diyaaradaha v i b da ah waxaa kale oo jiray saacadihii u dambeeyey fariimo degniino amni ah oo lagu carabaabay in goobo qaar ay ka dhici karaan falaladig ku ah amniga intaasi kadib muqdisho saaka waxa ay ku waabaraysatay waddooyinka oo xiran waddooyinka qaar ayaa waxaa la diiday gaadiidka iyo lugta intaba halka wararka qaar ay sheegayaan in waddooyinka qaarkood dadka loo oggol yahay in ay ku lugeeyaan oo keliya inta badan dadka deggan dulaedka magaalada muqdisho iyo meelaha waddooyinka ka xiran yihi qaarkood oo ayna weydiinnay xaaalka ayaa inoo sheegay in waddooyinka intooda badan ay xiran yihiin gaadiidka noocyadooda kala duwanna loo diiday in ay maraan dadku waxa ay maalayeen oo keliya luguhooda waa meelaha qaare inta kale maba jira wax dhaqdhaqaaq ah askarta ayaa ku go'aan meel walba sida ciidanka gaarka ah goofi gududda ayaana waddooyinka oo idil xiray xernaashiyaha waddooyinka magaalada muqdisho ayaa loo sababeeyey socdaalka uu muqdisho ku imaanayo madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo wufuudda kalee ka kala socota dowladaha kenya iyo sidoo kaleeto etoobiya muqdisho waxa ay maalmihii dambe marti gelinaysay xernaashiyaha waddooyinka iyo sharar madaxeedyo kala duwan maxamed cabdulaahi shabele t v muqdisho